بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعنو واناكسان دمان باخيار تهوذا نغالا سعوتاي كسو نوادا دا وضيال واربحني نوغاها لينو وراركي ودن بييد دقال لدى حوغن كسعونا يديغان كعان فرطة دالكا سيتوبيا ودقال لدى يوغو خلالا كسعودان يضا او دا وضيال ورار عصب اي كسو كردين دقال لدى سي مامل كديغان كعان فرطة ايا ورسو ساري وحاي نشيغان ان دقال لو آد او خلال oo dhowr jihada ay TPLF ku soo qaaday sidoo kale warar ay nu helayno ayaa sheegaya in qaar ka mid ah magaalooyinka dagaaladu ay ka socdeen ay gacanta ku dhigeen ciidamada Tigreega ee weerarka xoogan ku soo qaaday gobolka Canfarta waxa kale oo daawadayaal warkeenana aad ku maqli doontaan haddii aad leedno warar ku aadan dhinaca Soomaaliya dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dalka Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday heshiis saddex nooc ah waxa uu heshiiskaasi yahay faahfaahinayaynu ka bixin doonaa hadduu la eedmo Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa loo diray dalab aad u culus oo la xiriira ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea maadaama oo sida la sheegay isagu uu ciidankaasi marka la qaaday iyo markii la diyaarinayayba uu ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya dalka Jarmalka isagana weerar uu khasaare ka dhashay ayaa ka dhacay sida booliska dalkaasi ay sheegeen qodobadaasi iyo waliba kuwa kale ayaa daawadayaal aad ku maqli doontaan warkanan taariikhdu waa 24ka bisha koobaad 2022ka ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan aynu ku bilowno hadii ugu horeyn baa daawadayaal aynu ku bilowno deegaanka Canfarta ee dalka Itoobiya sidaad warkani hore ku maqleysaanba dagaallo aad u xoogan ayaa maalmihii u dambeeyayba ka soconayay dagaaladan oo marba marka ka dambaysa soo cuslaanayay ayaa wararkii u dambeeyay aynu helayna waxay sheegayaan in ugu yaraan 5 magaalo ama deegaan oo dirir aad u xoogan ay ka socotay 3 ka mid ah ay gacanta u gashay xoogaga Tigreega ee TDF kuwaasi oo dagaal ujeedadiisa sidaasi loo fahansaneen ku soo qaaday gobolka Canfarta Tigreega ayaa weerarkii ugu cuslaa gobolka Canfarta ku soo qaaday iyaga oo adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan madaficda waaweyn ayaana lagu soo waramayaa in ay ku garaacayaan magaalooyinka waxaana la sheegayaa dagaaladan oo kuwa aad u khalaad oo dhamaan baa Canfarta ay isugu geysay ciidamadeedii kala duwana ayaa ilaa iyo hadda meelo si daran uga soconaya halka ugu yaraan 3 magaalo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Tigreega ee TDF maamulka deegaanka Canfarta ayaa afka furtay markii dagaaladu ay noocaasi u khalaadeen waxa ayna qeylo dhaan u dirsadeen dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ee dalka Ethiopia waxayna sheegeen in Tigreegu ay ku soo qaadeen dagaal aad u xoogan isla markaana loo baahan yahay in laga jawaabo dagaalkaasi oo laga caawiyo maamulka Canfarta ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamada Tigreega ay sii kordhiyeen dagaalada ay ka wadaan deegaanka Canfarta magaalada Abala iyo waliba magaalooyin kale oo 6 oo ku yaala waqooyiga gobolka Canfarta ayay sheegeen in dagaalo aad u qaraar ay ciidamada Tigreegu ku soo qaadeen war saxaafadeedka ayaa lagu yiri ciidamada TPLF waxa ay dagaal culus ku qaadeen Abala Magale Berahela kuwaasi oo ay ka dhaceen dagaalo aad u xoogan waxayna sheegeen in ay magaalooyinkaasi qaar ka mid ah gacanta ay u gashay TPLF war saxaafadeedkan ka soo baxay maamulka Canfar ayaa eedeymo badan lagu soo jeediyay TPLF waxa ayna ku eedeeyeen in ay hub iyo madaafiic waaweyn ay ku garaacayaan deegaanno badan oo ka tirsan Zone 2 gobolka Canfar dagaalada ka socda Canfar ayaa maalmihii u dambeeyay si laba kacleynayay waxaana lagu soo waramayaa inay gudaha deegaanka la isla soo galay sida wararka ay sheegayaan waxaana hadda ay maamulka Canfarta ka codsadeen dawladda federaalka ee hoggaaminaya Abiy Ahmed inay gurmad ay la soo gaadho iyaga oo sheegay in dawladdu hadda ay fudaydsatay dagaalada isla markaana dawladdu ay hadda u aragto dagaal xuduudeed inuu yahay waxa soconaya balse duulaanka ayaa sheegay in uu yahay mid qaawan oo TPLF ay ku soo qaaday gobolka Canfarta dhinaca kale daawadayaal intaas haddeen Itoobiya ku dhaafna Soomaaliya Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa shaaciyay 3 dhinac oo ay iska kaashanayaan iyo heshiiska ay gaareen dawladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa iska kaashanaya 3 dhinac oo ay maanta uga wada hadleen kulan ka dhacay magaalada Muqdisho sida ay sheegtay safaaradda Imaaraadka Carabta kulanka ayaa dhex maray safiirka Imaaraadka Carabta ee Muqdisho Maxamed Axmed Al Cusmaan
iyo wasiirka beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya Saciid Xuseen Ciide. Qoraalka ay Twitter-ka soo dhigtay safaaradda Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in intii uu socday kulanka labada mas'uul ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo ay ku jiraan xiriirka labada dal ee walaalaha ah iyo sidii loo taageeri lahaa xidhiidhka loona sii horumarin lahaa, ayaga oo isku raacay in ay iska kaashadaan saddex dhinac oo kala ah lambar kow dhinaca beeraha labada dal, lambar laba maalgashiga ka dhexeeya labada dal, lambar saddex iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga labada dal. Kulanka ayaa waxa uu qayb ka ahaa isbeddel weyn oo dardar ku socda oo ka muuqda siyaasadda dowladda federaalka ee ku aadan dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo ah dal aan wax xiriir ah la lahayn Soomaaliya tan iyo bishii Abriil ee sannadkii 2018-kii. Xilligaasi ayaa sirdoonka Soomaaliya waxa ay garoonka aadan cadda ay ku qabteen lacag dhan 9.6 milyan oo doolarka Maraykanka oo ay sheegeen inay lagu arbushi rabay xasiloonida dalka Soomaaliya, balse Abu Dubay ayaa xilligaasi sheegtay inay ahayd lacag loogu talagalay ciidamada Soomaaliya ee xilligaasi ay dowladda Imaaraadka Carabta tababari jirtay. Hase yeeshee 7-dii bishii Janaayo Roble ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah oo uu Imaaraadka Carabta kaga raalli geliyay dhacdadaasi, sidoo kalena uu ku ballan qaaday in uu soo celin doono lacagtaasi. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa muuqata in xiriirka labada dal uu soo wanaagsanaanayo, si gaar ahna ay dowladda federaalka ay qaadayso tallaabooyin ay Imaaraadka Carabta ugu muujinayso inuu dhab ka yahay isbeddelka ay ballan qaaday. Inkastoo tallaabooyinkan dhinaca Imaaraadka ay qaadayso xukuumadda uu hogaaminayo Roble, balse madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan isagu lug ku lahayn arrimahan xukuumadda uu Roble horkacayo ay wado. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa loo diray dalab culus oo la xidhiidha dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo qaaday dalka Eritrea, halkaasi la sheegay in tababarka loogu diray waqtiga dheerna maqan. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdirisaaq Cumar oo ka hadlayay ciidamada loo qaaday dalka Eritrea ee lasoo warinayo inay ka dagaalameen Itoobiya ayaa dalbaday in ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre uu ka hadlo waxa uu ka ogyahay arrintaasi. Wasiirka dalabka uu u diray Khayre ayaa waxa uu ahaa sida tan: Xasan Cali Khayre waa wuxuu ka mid ahaa wuxuu ahaa ra'iisul wasaare 3 sano bar uu ahaa, maxaa la yiraahdaa, waqtigii ciidamada la qaadeen waa waqtiyadaas waqti uu joogay waaye. Anigu shakhsiyan ma weydiinin oo arrintan hadda socodbaatay ma weydiinin, laakiin waxaan qabaa waa waajib waaye. Waxaa la yiraahdaa moogtaha cid walba inay weydiisan, waxaa la yiraahdaa qofka geesiga ah waa qofka cadowgiisa hor istaago iska dhiciyo, laakiin waxaa ka sii geesinimo badan qofka saaxiibkiisa hor istaago runta u sheego. Marka ani waxaan qabaa Xasan Cali Khayre in wuxuu ka og yahay arrintaas, inuu ka hadlo isagay sumcad ugu jirtaa, hadduusan ka warqabin dee kama warqabin inuu yiraahdo, laakiin hooyooyinka mudaaharaadyada maalin walbo wado oo caruurtooda ay maqan yihiin, waxaa waajib ku ah madaxda mas-uuliyiinta ka ahaa qaadistaas inay hor yimaadaan oo waxa jira ay u sheegaan dhimasho iyo nolol wiilashaas meesha halkay xaaladda ku sugan yihiin waxa laga rabaa inay u caddeeyaan. Xasan Cali Khayrena waa ka mid dadkaas aan leeyahay waa inay u jawaabaan oo ay runta sheegaan, uu ka mid buu yahay. Marka Farmaajo iyo inkastoo la leeyahay laba nin bay ku koobnayd, sida hadda loo ogyahayna looma ogeyn, waxayna ahayd arrin qarsoodi, haddii ay jirtayna arrin qarsoodi lagu waday ahayd. Sida aan maqlaynana dee arrintan waa arrin ku kooban. Aniga hadda Xasan Cali Khayre la weydiiyey waan rabaa inuu yiraahdo xitaa moogta Fahdi Farmaajo ku koobnayd, xitaa hadduu yiraahdo waa meel wax loo raacay leedahay. Sida aan maqlaynana waxaa waa runtii inay labadooda ku koobnayd oo Fahdi Farmaajo keliya, maadaama uu yiri taliyihii ciidanka oo la rabay xitaa haddii xitaa ay xitaa qarsoodi hadday tahay xitaa in la socodsiiyo, maadaama uu yiri waxba kama ogi. Ana waxaan sidaa Xasan Cali Khayre xitaa inuu waxba ka ogeyn waa dhici kartaa, oo labadaa nin ay ku koobnayd. Marka cid walbay ku koobnayd xar badana ku gudan Khayre inuu iska baryeelo oo inuu waxba ka ogeyn uu sheego soo ma qurux badna inuu iska baryeelo loo baahan yahay. Laakiin sida aan aniga qiyaastayda waxaan isleeyahay labadan qofood haddii ay ku koobnaydna waaba wax ayay ku koobnayd,
haddii xasan uu og yahayna ha iska beri yeelo oo ayaga ay ku koobnayd oo labadaas qafood ay koobnayd ha yiraahdo. Waxaa jiro ay xukuumadinaydu ku eedeysay inaad siyaasadeynaysaan arrimahan dhallinyarada elektariya loo qaaday oo adinka aad ku qarinaysaan kenya duqeymaha ka geelisanaysa gobolka gedo, bal taasi ka warhayda meja laba ishii oo aan waxba isku lahayn waa midna waxa waaye fiiri, haddii arinta 5,000 oo soomaaliyeed oo caruura oo eritriya loo qaaday oo meel ay ku sugan yihiin nolol iyo geeri aan la ogeyn, haddii aanan ka hadlin siyaasadda soomaaliya oo laga hadlayo maxay tahay bu, haddiiba arintaas aysan yani aanan laga hadlayn yani waa la siyaasaday. Dabcan annaga waxaa meesha u joognaa oo uga hadlayna waxaa waa wixii qaladaad ah, wixii yani dhaliilo ah dowladda ay leedahay inay jeedina sama dhaliil walbo aan ku eedeyna ma siyaasadaysantahay marka ma dana gaaraan ka leynahay. Yani hooyooyinkii shalay arkaysay iyo waalidiintii mudaaharaadaya shalay ilaa iyo dareed mudaaharaadaya yani ayagana mudaaharaadkooda ma siyaasadaysnaa marka waddanka asaa madaxweyne ka ah. Kow, taliyaha ciidamada qalabka sida oo dhan waa asaga, yani waajibaad dastuuri a saaran inuu shacabka soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliyeed iyo khaasatan waalidiinta ilmahooda weysan meelay jiraan nolol iyo geeri aan ku ogeyn waajibaa ka saaran inuu hor yimaado uu yidhaahdo sababtaasi u maqan yihiin, waa iska aamusan yahay ilaa iyo hadda. Maaday haddii hadda dowlad kale cusub ay imaato yaa dhalinyaradaas lagala xisaabtamaya yaa meel ku sheegaya? Haddii madaxdeena waa naqaanaa markii xilka degan way iska baxaan inta badan xisaabtan badan ma jiro, dhalinyaradaas loo maqana cidna uma maqna, sidee laga yeli rabaa marka dowladda cusub ay imaan doonto yani inay la xisaabtanto dadkii mas-uuliyadda ka ahaa yani wiilashaas in eritrea la geeyo oo ah dadka hadda mas-uuliyadda haya maxamed cabdullahi farmaajo yani culturkan ah in yani inta dad la dilo la baabi'iyo laga aamusaayo waa inuu joogsadaa horta yani qof walba waa in lagula xisaabtamaa dembiyada uu meeshan ka geystay ama dembi walba uu lu ku leeyahay ama ha ahaato yani dhibaatadii loo geystay raggii lagu dilay cabdiramaan cabdishakuur askartii waardiyeynayso la dilay waa in dad lagala xisaabtamaa ama ha noqoto yani maxaa la dhahaa wiilashaan hadda eritrea ku maqan ama ha noqoto dhiibistii qalbi dhagax la dhiibay yani dembi yani dembiye ka waaweyn dembiyadaas anigu ma arko. Marka haddaanan dadkaas lagala xisaabtamin yani waddanka sharci uu leeyahay ama ha baxaan ama yaysan bixin yani waa mar walba waa loo yeeri karaa ama waddankay joogaana loogu gudbin karaa yani in la keeno oo lala xisaabtamo. Farmaajo iyo faad iyo dadka kaleo sheegaya sistamka ku jira weli waxaa jiro qofka lugu lahaa arrinkaasi oo banaanka taagan sida qeyr oo kale qalbdhagax oo kale lugu ku lahaa asaa joogay cabdiramaan cabdishakuur weerarkiisa oo kale asagaa jooga hataa lagu eedeynayaa arrimo kaleo fara badanaa jira dalkan ka dhaca asaga hadda banaanka jooga maxaa diidaya lagula xisaabtamo? dowladda hadda joogtaa la rabaa inay la xisaabtama waqtigeeda u dhacaysama annaga maa la xisaabtami karno. Dowlad cusub hadday timaado qof walba oo dembi galay oo ku lug leh oo eedeyn ay u taallo waxaan qabaa aniga in lala xisaabtamo qof walba qofku yahay ha ahaado yani in lala xisaabtamo oo haddii kaleet waxaan noqonaynaa waddan aan dhinaca kale intaasina haddii aynu ku dhaafno soomaaliya dalka jarmalka weerar khasaare geystay ayaa ka dhacay nin hubaysnaa ayaa dhowr qof waxa uu ku dhaawacay hoolka jaamacadaha magaalada haydarbag ee dalka jarmalka sida ay sheegeen booliska dalkaasi. Booliska ayaa waxa ay sheegeen in uu dhintay ninka weerarka geystay oo haystay qori dheer waxaana howlgal ballaadhan oo ay ku jiraan kuwa gurmadka uu hadda ka socdaa sida la sheegayo xaafadda lagu magacaabo nehemere feld ee magaaladaasi uu weerarku ka dhacay. Lama oga inta qof ee weerarkan ku dhaawacantay. Booliska ayaase dadka waxa ay ka codsadeen inay ka fogaadaan aagga uu weerarka ka dhacay xilli uu halkaasi ka socdo adeegyada gurmadka degdega ah. Ugu yaraan 4 qof ayaa dadka qaar ay sheegayaan in ay ku dhaawacmeen weerarkan uu qaaday ninka. Dadka qaar ayaa sheegaya in ninka weerarka qaaday ee dadka leynaya laga yaabo inuu yahay qof muslima, isla markaasina dowladda dalka Jarmalka oo arrimo kuwaasi oo kale ah marar hore ay ka dhaceen ayaa shaki aad u badan ka qabta in uu yahay qofkani mid xag jir ah sida ay booliska sheegeen oo ah shaki ay qabaan balse ma aysan xaqiijinin qofka iyo cidda uu yahay iyo ujeeddada weerarka uu u qaaday midna.